Sanku, sanku, kaso dakalo nadra alanki turkiga Nabadana irka ka tagted naqota gabar xanuunsan Nanes kuraacdiyo ka filo Xasu qosal meehan yow dhigadaade waxaan hadda qosal baad ilaahay u dhaahdo miya qoslay imsa dhuwabay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسوا الله بشو عن او بناكسن وحكا عصنا اياه هدية داواني سو انا سبسكرايبي سارت دي او ادي كاركا عصماشا فلن اي كاركا عماشا حيو نورنن هدية داواني سو انا قويت باتل سبسكرايب سارنية و يعني وحاتة بخيل بخيل لا يبع طيب عضا سبسكرايبي يقولوا ويد سوري انا قويت باتل لكن قفي عن او بناكسن باتل لكن هدية سبسكرايب يقولوا ويد تام عنا الحياة هاي بخيل باتل جار سلفش selfish baata maanta waxaan noo hayaa fiidiyaal aad iyo aad qurux badan waan hubaa fiidiyashan aad iyo aad qurux badan yihiin waan hubaa fiidiyashan aad keri doonto waan hubaa fiidiyashan inay professional yihiin waan hubaa fiidiyashan inay yihiin macnaa ma garanaysaa best entertainment sabtu ah waxaan soo xulnaa ama soo qaadanaa kuwa ugu faafican wax kasta iska ma soo qaadan kuwa faafican aan dhig karno waa muhiim wallahi billahi waxba laga qaadan kara yaan soo qaatan garanaysaa marka adiga daawan haya waxaan rajaynayaa inay ku qancin doonaan dad maadaama aniga baa qanciyay wixii waa wax iska professional wax iska fiican iska macaan oo iska rabeen iska daawado sad ogtiina ramadaan kariim ana ramadaan baa soo gashay waxaan rajaynayaa ramadaan tan aad macna ka faa'iideysan doontaan oo aad cibaadeysan doontaan sabto qof islaam ah hadii aad tahay qof macnaha iimaan leh oo garanaya macnaha in bari ka maalin la dhiman doono aad camal la tagdoontid adduunyada macnaha waxaad kala tegaysaa camalkaaga aakhira tagaysaa aniguna ma rajaynayo bisha rabadaad inaan wax xumaan ama soonkaaga nusqaaminaya ama adiga soonkaaga nusqaaminaya inaan kuu soo bandhigo laakiin for fun iska bashaal iska entertainmenti wax waxaas waa iska jeclaa ma garanaysaa waa waxayga adigana waa waxaaga kulley saa rajaynaya laakiin waxyaabaha soonka nusqaaminaya kulley waad garanaysaan kulley diintood akhrisan islaamaynu nahay inaad macnaha waxyaabaha iska jirtaan ood iska ilaalisaan aad iyo aad baan jeclaan lahaa intaasuna waa iga weeno ama waa iga daldaaran walaalnimo oo qof islaama oo kasta aan u gudbinayo haa noo soo bandhiga bal waxaanu macnaha aan daawannay bal waxaan iska daddaawannay iska daddaawannay de waxa kulleyba waxaan rabnaa mugtay wax iska ka kaaya entertainment garaya iska kaaya baasha baashaaliya iska kaaya ciyaarsiya marka fiyo ugu horreeya ee aan macnaha noo soo bandhigayo waa fiidiyo gande hadduu dembi lisu qoray uu jir laheen maxaa samayn lahayd man waxyaabaha yacni waxyaabaha xaaraanka maada diiro dhiila waa xalaal xalaal camal xasu qosal meehan yow dhigadaade waxaan haddaba qosal baad ilaahay u dhaahdo miya qoslay imse dhuwabay sorry qosal xumadan yow dadku moogtay dadka way kala yihiin shatabidaha rogan si u qoslay anagu ma qosli karna laakiin qosalka waa wax kasta waa u dhalasho marka waxaa la weydiiyey shatabidaare haddii aan dembi lagu qori lahayn oo la dhaho maanta waxyaabay xaaraan taha oo dhan xalaal baa lagaaga dhigayaa maxaad samayn lahayd gabadhii fiiriyey taa macnaheedu waxay tahay saas nagu jawaabayba jawaabtu saasaan ku haysanaa macnaha haddii mar waxyaaba xaaraanta xalaal laga dhigay oo xalaal laga dhigay ayaa lagu fasaxay maanta ee maxaad ka bilaabay lahayd maxaad samayn lahayd gabadh baan fiiriyey taa macnaheedu waxay tahay jawaabtooda haysataa ma garad bal wuxuu kale kusii u sheegay wax kale ka raadinaysaa macnaha adigoo adiga soo fiirinaya maad idil rabtaa bay ku leedahay macnaha ya maad idil rabtaa macnaha waa adiga soo fiirinaya waxyaabay xaaraanta waa sax qof hadii la dilo waa xaaraanta waan ognahay laakiin dee arrinta diliin maa umalayn maa shataa inuu dili lahaa laakiin wax kale uu samayn lahaa istimidka manaa wax kale uu samayn lahaa oo dee xaaraan ah sababtoo dee xalaal baa lagaa dhigan laasoma muu dhacaysa laakiin wax lacaal iska been waa wax okay bal fiidiyowga haddaba hadda aan ka gudubno waxaan u gelaynaa fiidiyowankada sanku sanku kaso dhexgalo nadra calankii turkiga
نبدنا عركا كاتكتب نقطة جبر حنون سن ناناس كرا عديو كافي حاسو مردقا هيقا انا مودي يا وات مركي رمضان فوق الشو وكاسو حق العلنكه التركي علنكه التركي محل وسخين ولا لا علنكه التركي بس سلام عسكري قال يا سلام عسكري هذا لكن بس سلام عسكري علنكه التركي ولا لا محل وسخين ايش اوف ما ناس كو راضيه مركه ساعه نقطه بايتي غوده رير والا هس كادرك لبا شيبه و وسخيس يمكن لبا شيبه دايت بك دكتي ان هاستن معاه لعنه بوتكي كلات متي انا كتركي انا بوتكي كلات متي تركي دتكي لها ودن بوتكي كلات مت وخبا اي ريبتي با ما جرت غبا داس كبر وات اجين وها كو خجريا فيون غلا عبتي ما تشالنج لينا برار سكنا في ريدا يس ها بس بس ديل عم ديل إن الله وإنا إليه راجعون إن الله وإنا إليه راجعون ما يركع صغيركع هبختين هبختين عنك هذا صنبور أنا هيني بقول لنا يا صنبور أنا هيني بقول لنا يا معنا يو دحلي يو حبا ما نتينو بقول لنا يا منك هذا عنك يركع ليربور سالو مري أنا كان إنسان لعلك بابا هدي برسان الله مري صنبور قاد إنو كع إنو حساسيه دونو قايسه سيو خولا دغل سيدو خولا ديليا معنا سيدا فعيس ولا ديليا نعلاش دانكو يا سيدا معنا فعيس بولا ديليا اسغا بحلغا انا كتا فيديو سمي لكن انو غايركا وخا غاري موغا جول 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 بري وا جول كي غيره وهيل بولي يدري ادو هورن انو ما دريمين وكروسكي كروسكي كروسكي ولال انيغو ما دريمين بو كوليا مخان لا دريمين دي كرنا اناد ba finis birgeel la qalahay karanay anaan u saanu fahmay wi maana goolka goolka bari weeye walaal anuu ma dareemin ha oran girkan uu qurmay ha oran in maxay waan dareensanay waxa soo dhan maana waan dareemayaa inaad ba finis hilib bari in geel la qalahay taa waa iska caadi may buu xalgayaa ninkan inuu yahay hilible ama uu yahay walgayaa maana dadka maaratay hilibka wadada ku iibiya kadibna hilibkaas inuu baafinayo dadka uu leeyahay wa hilibkan inta uu qurmin kaale oo iga gata qiimihiisa uu sheegaya ha oran in buu kuleeyahay hilibka uu qurmay ha oran in waxba meeshan ka soo uray ha oran in ee balkaale hadaba iga soo gaar laakiin ha oran in walaal anigu ma dareemin taasan macnaha taas ha professional ma wax kala macnaha kala fiidiyowgan fiidiyow kala ka qosol badan ba hadaa meel ku arkay laakiin ma soo dejin fiidiyowgaas fani buu ahaa too much fani buu ahaa wallah ha war dawashada fiidiyowgan aad iyo aad baa ugmaasantiin dawashadan hadii aad daawato fiidiyowgan waa laba ku dareentay aad iyo aad baan kaga raali gelinayaa hadii aad professional nimo ku dareentay aad ku raaxaysatay fiidiyowga oo aad si fiican u daawatay youtube channel ka subscribe saar aan meeshan kala kici waxa dowrinays ma garanahay ee dhalaataa meesha iska ka gumid sorry adiga dowladti waxa soo raway iga baashaal ama iska tan astaghfirullah ilaahay wuxuu raxmaan wuxuu dambe anaga dhaaf ilaa fiyo dhamaad moodo weyn aan duceynaa waan ramadaan marka waan duceynaa ilaahay wuxuu raxmaan wuxuu dambe geeyay dambe waalidku na raa caafiya caafimaad u dhaal subax fatta mera jini in si sheegda subax ka ma kale ilaahay wuxuu raxmaan lagnas ilaahay ramadaan khayrkeeda nasi ilaahay sharkeeda naga du ilaahay wuxuu raxmaan sanadkan khayrkiisa ilaahay masiila wuxuu xumaana ilaahay naga du ilaahay dhibaato ka qaad ilaahay wuxuu raxmaan ilaahay ilaa inta calaad haysta calaad ka qaad ilaahay inta calaad haysta nood ugu bedel ilaahay rabbiga raxmaan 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 ilaahay inta xanuun saxan ka qaad ilaahay inta dhibaato ka qaad ilaahay inta kubaysan kubad ka qaad ilaahay rabbiga raxmaan inta ehelul xaq ah xaqooda u sii garanaysa wadada u sii ku sii hanuun iyo ku sii u sii wad ilaahay inta rabbiga raxmaan ilaahay inta xaqul baadilka xaq ku soo du ilaahay rabbiga raxmaan يا الله يا الله يا الله يا الله دمبيكين يدمي والدك بنا رمضان كان خير كذا نواف فج
هذه أدبوا ماشين تكتبوا شذي فيديو عن فيديو ولا أنا يقول ما دريمن بكلية محل دريمن دي كرنا أنا بعفني سبرجيل لقلا هاي كرنا يعني أنا وسألوا فهميوي أنا قال كقال كبروي ولا أنا وما دريمن ها أران غير كان هو قرماي ها أران المحي وان ترى إنسان هو حاصلنا مع وان ترى ما أنا بعفني سهيل برين جيل لقلا يدري تواس كعادي ما يبغى حلقة وأنا كان ويا هيبل أما ويا هاي حلقة يا بابا ما أنا بدك ما رتي هيبك وضلك يبيع كدمنا هيبكاس إنه بعفنا يضطك ووري هاي وهيبك كان أنت أنا قرمن كعلى وإذا قط قيمة السنة وشيء يا ها أرانا بقولي هاي هيبكا وقرم ها أرانا وحبا ماشى كسا وري ها أرانا إبل كعلى هذا بقى يسوع لكن ها أرانا ولا أنا وما دري من ما دري من تصنع معنا تحسها بروفيشنال ما هو حكلا معنا تكلم فيديو جن فيديو كلا كقصر بدن بعد دايم مالكو أركل لكن مسدتشين فيديو جاس فني بوها too much فني بوها والله ها ورد وش هذا فيديو جن أديات بقول مثلا تين توش هذا حديا عدوات فيديو جن والله والله بقدر أنت أديات بنك كير كير هالجيلين هيا حديا بروفيشنال ما بقدر أنت أذكر راح يزت الفيديو كأنا عطسي عم دعوتي يوتيوب شانل كسبسكرايب صار aan meesha kala kici waxa dowrin isma garanayo ee dhalaata meesha iska ka gumid sorry adiga dowladti waxa soo raway iga baashaal ama iska tan يا الله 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 يا